السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم خالي قيمة قدر انت بدن بيرو جوجتا إلهي وحفظه إلهي نشرف إلهي ناني بركيه سيدا هوريga barateen maanta waxaan wadaa naqshad kale oo cilaan ah oo basiid oo aad u fudud haddii aad isku daydid waa asaari kartaa waxaa rajeynayaa inaad isku daydid oo saartid kan iyo midka qurux badan waa rajeynayaa mar walbana kama daalo inaan dhaho isku daya oo tijaabiya waxaa rajeynayaa inaad soo tijaabisiin oo kan iyo midka qurux badan aad soo saartiin waxaan jeclahay wax walba oo fiican iyo wax walba oo qurux badan inaad samaysiin asxaabta igu xiran adaa ugu mahadcelinaya intii hore ila joogtay waa u mahadcelinaya asxaabta cusub oo iga soo biiray waxaa la soo dhawaada janalka waa janalkiina fiidiyoyaashan waxaa ugu talagalay inta jecel inay bartaan cilaanka ayaa ugu talagalay waa cilaamo naqshada fudud aan naqshadaha badana aa saaro ma aha wax la fahmi waanayo wax fudud waaye oo basiid ah oo qof walba oo cilaan aqoonin xataa hadduu isku dayo oo saari karo qofkii yaqaanaba waa yaqaana ilaahay gacantiisa u barakeeyo laakiin qofka aqoonin hadduu isku dayo aad ay ugu fududaanaysaa marka waxaan dhihi lahaa isku day oo saarkan iyo midka qurux badan waa waal haddii aad isku dayid waa saari kartaa qof walba wax sameynaya aa aragtidne ma aha wax oo asaga oo la dhistay waa wax oo isku dayay oo sameeyay kadibna oo fahmay oo sameeyay marka adigana isku day oo sameeyay waxaa laga yaabaa inaa kuwa qurux badan aa saartid marka koowaad waa laga yaabaa waxyaabaha markay kugu cusub yihiin wax walba xataa markay kugu cusub yihiin aa sameynaysid way kugu adkaaneen marka bilowga hore marka bilowga hore hadday kugu adkaataa u joojin ku celceli wax walba lagu celceliyana way fiicnaa mar haddaa cilaanka bartidna cilaan waa gacan ku hayn ani hadda ayaantaa damba saaid cilaanka gacan ugu haayay farsamada xarqaankaa bartay xarqaankaa aad u xiiseynayaa sasa dareemaya marka maadaama xarqaanka xiiseynayo waa ka mashquulay cilaankii marka sidii hore ayilku ahay kuma ihi oo sidii hore oo cilaankii igu fududaa hadda igu fudud waa iska dareemaa mararka qaar aa saarayo marka waxaan leeyahay gacanta ha ka deynina mar haddaa xirfad barid xirfadaas xirfad kale haddaa ku mashquulshid tii hore booskay ka baxee sada dareemaya hadda ayaantaan marka saasaa waxaa u bilaabay saa anigana u iloobin adikana casharo niigu siiyo oo maxay tahay niila soo wadaago waxaa saaraya wixii qaldan ay dhahdiin waxaana qaldan inaa kala faa'iidaysano waa muhim ay ii sheegtiin darteed u go-aansaday inaa cilaankan soo saaro marka waana ku mahadsantihiin la joogiina wehel like share comment subscribe-kana waa xagiina wixii tale i tusaale dhanka commentiga igala wadaag haddii halaha ila joogtana fiideogan yaa ugu talagalay adiga leh kuugu talagalay hadda i daawanaya adigaa iskale fiideogan wax ka tegin waa sii qaadan kartaa asxaabtaada la wadaag iyo mashaarinkaaga iyo share garee facebookga ku share garee group alaalkaa aragtid ku share garee tiktokii saan wareejiyaa ku dhahay adaa iskale wuu ku mahadsantahay la joogaaga wehel waxaa taa walaal qaaliya qalbi nadiifa laha laha haddaa ila joogtay oo i dhageystay dulqaadka ilaahay ku siyaadiyo oo mahadsantahay marka naqshadeenina sidaas quruxda badan ay noogu socotaa laba sacleen marka halkaas dhex ku siisatid xabadoo kale gadaal waa uga darsan kartaa haddii kale labadaana ku dhaafa kartaa sababtoo gacam dheera qofka markay xiranaysa halaan leef ku shidanbo dhac gabdhaad yartaa dhac haddaa uga soo tuurtid ka waran ee dugsi aadays galabta arbacadoo kale gabdhaha yararka arbacadii galabta iyo dugsiga aadayaan kaala iskara gabdhaada cilaan yar u marisid xafladda markay leedahoo kale xirfada iska barta xirfada wax fiican waaye anakana dumar haddaanayna aadayna u fiican tahay wayna anficaysaa marka waxaan igula talinaa inaa xirfada baratiin mar walbo naqshadeena saas quruxda badan ay noogu soo dhammaatay waa ujeedaahay yaa ugu talagalay adile kuugu talagalay maadaama adiga aa kuugu talagalay xaqeeda waa inaa siisaa waana ku mahadsan tahay saalaagta igu saartay ku mahadsan tahay waxaana kaaga tagay sidaas iyo nabadgelyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu